الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بنستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأصحابه وسلم. لا هم هذل أنا أقول في يوم شهادي وأجرين هاي وانتي وامغني هاي هو قادوا وها صدام بليني ما تيرين مشهدي قاتي ورقدي أن قاتي وإلهي مهديس وحان آت ورهجينا يا دلكان هدي كورتور الشقوق يا حلالة إن كان عدو عدو البوالة ترتمى ترتقد لغة أتكادو إن أقولاتو وقت هذا دو دعا إن دور الشهادو إن اسكود ضيين إذا وحدنا هي إن دتك اسكود الله يسو sababto dadka oo dagaal gelihay uu ilo dhala maahan oo fi rabta dagaal antida uu ku dagaal gelayaan hanso tabcan maahan qofte dagaal rabto oo qof walba rabto doorasho in lagu kala baxal la doonaa inta kalaan dhalinyaradana waxaan leenahay mustaqbalka idinka iskale ama ciyada naqda ama saraakiil sare naqda amba hayi dhalinyaro kaloo aqoon yahana naqda مستقبل في ذكالي نين تقايو وذين لتقين نين دعي يو ذون رمينين تتكنا وحال في رياه سيدي إيهين نين كالي إلهو تتكا حتى لغا الشيغانا نوال بدتكا الشيغانا وحوق الدرين هاي فيراء وكدش ninka la yidhaaho fahad cidiisa uma noola aweyn muxuu odayaasha ahayo oo siyaasiyiinta ayuu kiisahay maxamed farmaajo dadkiisu wuxuu ku xayiray gudu doorasho geli ma kartiinuu leeyahay waxaas looma baahna dadka hal xuroobo nin saacad kayana bay dhabooyaan layga tiganala adan soo saaro uu dadka dhow waaya asagana ka waanto dadka soo diro asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cidwaan Cabdirashiid Maxamed Xidig. Waxaan ku faraxsanahay maanta oo ah 5 April 2022 inaan qaatay shahaadadii rasmiga ahayd noqoshada baraha shacabka kadib doorashadii ka dhacday ee deegaan doorashada tifalaane ismaaiil waxaa runtii maanta la soo gaaray dariiq dheer oo muddo dheer u soo socday turaanturiyo fara badan iyo dariiqyo kala duwan oo dhibadana loo soo maray maantana ay ku socoto gebagabadii oo ah in xildhibaanadii la diiwaangeliyo kabacdina ay isu tagaan wixii hawleha qaran ee horyaalana ay qabtaan. Dabcan inta dhimanna lasoo dhammaystiri doono maalmaha soo socda sida haddii alla yidhaahdo, aana rajaynayna inay fududaato. Xildhibaanada qaranka waxaa horyaala mas-uuliyad culus, wadanku waxaa ku jira xaalad adag, waan aragnaa saaka waxaa laysu dirahayo mudrada isdhaafaya. Waxaasoo dhan ciddii xal u keeni lahayd, ilaahay baa xal u keeni kara, laakiin waxaa laga rabaa golaha shacabka inuu xal keeno iyo adabka sare oo wada jira. Magacayga waa Saciid Maxamed Cali, xildhibaan ka soo baxay Jubbaland Kismaayo. Maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan qaato shahaadadii xilligeedii ku habboonayd ee aan qaadan lahayn shahaadada, islamarkaana aan maxaan ku rahday waqti fiican aan ku soo hagaagnay. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa ama u mahadcelinayaa guddiga doorashooyinka feed iyo seed intii na soo agaasintay, intii ka shaqaysay doorashadan weli maxaan ku rahday hawshii way sii socotaa. Dad badan ayaa maxaan ku rahday usoo socda meeshaan zaxma maanta ka jirtay oo aad u weyn. Marka hambalyada waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed.